أحمد ويسا عدو كبدها مجاهدين تي أسرم سيدو كلا كبدها حلبانة دي قولها وكيلة دي سومالي لان يوحا وكاهد لي مدهرات كي حسبية دا معارض كي سومالي لان اي قبانا يان مالي تا خميس تا إسوغو فرين أو ديري قدومياشا حسبية دا سي شعب كي سومالي لان وحانا هادا لدي سي كمدها دادكو حق بيولي مدهرات دي لغاني ورأي يقو دي تان إلي ويدستان مرور بمامول كدلك كتشري وزارة داريمها قده سي نبضه سي مدهرات كدين نبض وسي نبضه وصول تقوه وحان سقبه مدهرات كيبك اللقام قابين اياه مدهرات كيبك اللقام قابين اياه إنو يهي مت سبب لو قد لقا ايو نبض كليا دران إنو يدح سعوته نبض كليا دره وحان دلقان لو سمره مدبطا زمن دير ودقالي هالقنا خسارة بطن أيين الصمر الدلكين أيين الكويني وين كدميني مد هالجن كوس عليه كدب وحي وين حرين الدلكين يود الدلكين كعنط أيين نصقر خلاف إنك هذا اللي حذين كدعي أي خسارة يال بطني خسارة يال بطني إنك سوقي ما أنت أو أي صد صنادقين كبدن دولة دي نور سنتاي oo shan madaxweyne ay iska dhaxleen oo wada laamiya aynu haysano oo ina hore u soconno sharciyadina inoo hirgelayaan hadii qalindaar haduu yimaado oo khalkhalayna galiyo oo nabadgelyo daraan timaado raadkeeni aynu soo mariyay wadadeena aynu soo maraayeen dib ugu noqonayna raadkeena dib inaynu qaadno maaha waxaan leedahay mudaharaadada hadda ayaa lagu waqtigan haadirka lagu baaqaya walaal nabadgelyo daraan bay ku haysa salka ku haysa waxaan leedahay ummada dadweynaha ee lagu baaqayo inay xasilooni darri lagu marti qaadayo inaanay arintaa dhig u laalaadin oo aanay dhigaha u raaricin in ay dhowrtaan noloshooda inay dhowrtaan xasiloonida inay dhowrtaan nabadgelyada ay ku nool yihiin waxaan leedahay mudaharaadadaasi qaar imika inoo wada meel rabo inoo wada maaha waa qaar nabadgelyo daraani ay ku dhex dhuumanayso waa qaar la doonayo qalalaasee lagu rido marka waxaan anigu qabaa arrinka ah ummaddu inaanay u dhegtaagin inaan loo jiibin arrintaa laga hadho waxaan u dirayaa in waxa weeyaan sharci baynu dhiganay sharciga la baaskareeyay ee golayaal sharci dejina ayaynu samaysanay golayaasha sharci dejinta wixii ay soo saareen inaynu ku wada dhaqanno waxaa la leeyahay oo mar walba lagu labacelinayo doorashada madaxweynuhu inay ka soo hormarto doorashada ururada waxaa la furay dhowr labaataniyo urur ayaa la furay labaatanka urur ee la furay ee committeedka ah ee howlgalay halkee laga celinayo dul looga noqonayo hadii doorashada madaxweynaha laga soo hormariyo doorashada ururada waxaan leedahay doorashada ururada la soo hormarinayo ha lagu dhaqmo ha loo bareero waxa kulmiye oo iminka fadhiya madaxweynenimada gacanta ku haya la nasiib ayuu yahay xisbiyada mucaaradka iyo ururada la furay dhammaantood wuu la tartamayaa mid heli doona cidi war uma hayso waxaan leeyahay ururada mucaaradku nasiibkooda ha ka qaadaan tartanka cusub ee la galayo hadday urur tahay mar cali ducale cabdi shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal
شبكة لوغو بلاران جيجي سوماليلاند.